السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نردي دي يددك كلاكو حولين باشين لكينا عشرة عافيماتك وحدكو سعودوا واتان مقال عصب مقال كينا عصبي وحوي وكورس كيني ناس سعودية فرمكولاتي مركا وحن قادن دونا ما انت لسن كيني أفريت تمناد لسن كيني أفريت تمناد أين قادن دونا وليب كلاس كيني كوبيد من وليكو ترنا إيها أمينو غلايكو سيريس أها marka maanta waxaan qaadanaynaa dawadiisa labaad ayaan qaadan doonaa dawadan maanta baran doonaa waxa weeye waa dawada in labaad ee ahay gentamicin generic name-keedu waa gentamicin drug class-keedu waa aminoglycosides weeye gentamicin injection hadaba gentamicin injection is used waxaa loo isticmaalaa to prevent in lagaga hortago ortirid ama lagu daaweeyo a wide variety of bacterial infections bacteriyooyin kala duwan lagu daaweeyo ayaa marka loo isticmaalaa gentamicin hadaba belong to a class waa class hadaba ku dhararan of a drug sidooyinka known as loo yaqaan aminoglycosides antibiotics ka loo yaqaan marka it works waxa uu shaqeeyaan by stopping the stagnation the growth of bacteria koritaanka marka koriso bacteriyadu hadaba waanin waxa hadaba laga digtoonaanayo gentamicinku waxay kaan haa wax dhibaataysa your kidneys kelyahaaga and may also cause waxaan sababta nerve damage dhaawac marka soo gaaro nerfiyasha or hearing loss iyo marka maqalka dhaawac soo gaaro especially khaasatan if you have a kidney disease haddii qabto cudur marka ku dhaca kidneyga or ama use aad isticmaasho certain other medicine doing qaar aad isticmaasho tell your doctor dhakhtarkaaga u sheeg about all your medical condition dhammaan xaaladahaaga caafimaad and all the medicine iyo dhammaan dawooyinka you are using aad isticmaasho before taking this medicine hadaba inta kor hadaba maxaa taking this medicine kor hadaba intaad qaadan kiniinkan maxaa lagaaga baahan yahay you should not use isticmaal mise gentamicin isticmaal mise dawada gentamicin isticmaal mise injectable iska inta badan injectable buu jirtaa dawadani oh if you are allergic to gentamicin haddii ku leedahay allergic isticmaal mise or similar antibiotic ama dawooyin marka u dhigma antibiotic u dhigma marka gentamicin to kale haddii ku leedahay isticmaal mise such as amikasin oo aan kasoo baxnay iyo kanamicin, neomicin, iyo bromomicin, streptomycin, or terbimicin. Dhammaan dawooyinkaasi allergic bay qofka ku kiciyaan marka haddii aad allergic leedahay dawooyinkaas marka ma isticmaali kartid. To make sure saad u hubiso daba gentamicin inay ku tahay safe for you adiga, tell your doctor dhakhtarkaaga u sheeg and if you have other leedahay kidney disease, haddii leedahay asthma, haddii leedahay nerve muscle disorder haddii leedahay disorder ka jiraan murqahaaga neerfayaasha, an electrolyte imbalance di electrolyte yihiin kuwa imbalance yihiin sida low level of calcium di calcium tuu ku yartahay potassium tuu ku yartahay magnesium tuu ku yartahay in your blood dhiigaaga or hadaba ama haddii if you are tahay dehydrated qof marka fuuq baxay hadda tahay do not use ha isticmaalin if you are pregnancy gentamicin ha isticmaalin haddii marka tahay qof uur leh hadda tahay hadba dosage ka looga baahin qofku gentamicin ka qaata adult iyo pediatric dosage ku way ku kala duwan yihiin dawada inta badanna waxay u jirtaa waa dawo injectable solution way hadaba mar waxay tahay dawadan mar waa 10 mg per ml marna waa 40 mg per ml hadaba adult mar dadka waaweyn dadka qaangaarka dhimeeya laga wadaa 3 ilaa 5 mg bi ka qaadanayaan iyadoo marka lagu dhufanayo weightkooda ay ka qaadanayaan per day intravenous bi ka qaadan karaan ay fill looga jeedo ama intramuscular bi ka qaadan karaan ay am looga jeedo divide iyadoo loo qaybinayo every 8 hour 8 saac kastaba hadaba markan pediatric uu dhamaana carruurta nimaano carruurta children sano carruurta 5 sano gaadhay iyo wixii ka yara weynba 2.5 bay qaadanayaan miligram iyadoo weightkooda lagu dhufanayo qiyaastii in ay fina waa laga siin karaa intramuscularna waa laga siin karaa muruqiya every 8 hour baa lagu qaybinaya hadaba carruurta iyadoo hadaba under 5 year carruurta ka hoosaysa 5 sanana 2.5 mg bay qaadanayaan iyadoo marka weightkooda lagu dhufanayo hadaba dhuski soo baxana IVIM baad ka siin kartaa every 8 hour common hadaba side effect ee leedahay hadaba gentamicin maxaa kamida swelling barar baa kamid oo ay dhama loo yaqaan rash waxa weey may finana ka soo baxay yeelan kartaa wajiga itching cuncun baad yeelan kartaa drowsiness dawakhaan headache madax xanuun allergic reaction oo inaad qofki xasaasiyad ka qaado skin redness inuu skinki casaan yeesho habartii meeshii aad ka mudaysay ama aad skin testiga aad kaga sameysay ayaaba casaan yeelan sabab naasiya yelaa lugu vomiting marka matag weight loss qofki marka weightkiisi hoos u dhaco hadaan u gudubno hadaba dawada labaad waxay noqonaysaa neomycin 500 mg neomycin waa san antibiotic waa dawo antibiotic that fight kaas oo la dagaalanto bakteeriyada in the body jirkeena jirkeena taa bakteeriya jirkeena marka soo weeratay taasoo la dagaalamaysa neomycin hadaba waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo khatarta infection-ka marka lagu jiro surgery-ga of your intestine marka tusaale micnaradaadu waa weyn large intestine-ka ama marka lagu sameeyay qaliin lagu sameeyayo waxaa loo isticmaalaa in marka dawadaas ayaa qofka
laga yareeyaa khatarta marka infectioniska. Neomycin waxay ku dareerantay waa class of drug doing waa class ka mid ah dawooyinka la soo yeero aminoglycosides. Hadaba a class of drugs is a group of medication. Hadaba class of drugs kan hadaba waa koox group waa group dawooyina kuwaas oo isku wada shaqeeya si isku mid ah. These drugs dawooyinkan are often used waxaa loo isticmaalaa to treat in lagu daaweeyo similar condition marka isku mid ah. For people dadka with an infection leh infectioniska leh neomycin hadaba neomycin works waxay u shaqeysaa by killing inay disho bakteeriyadii and stopping statuso it from growing koritaankeedii in your body ay ku korisay jirka. Neomycin hadaba is a prescription drug waa dawo marka la qoro weeye. It comes hadaba waxay u timaadaa as an oral tablet iyadoo marka afka laga qaato tablet ah. Neomycin oral tablet hadaba is only available waa tixiliya la heli karo as a generic drug marka asligan laga hadlayo drug. It does not have a brand name version wax marka brand name version oo de lagu yeeri karo malaha ese laakin generic name hanbal ayaa neomycin loo yaqaan oral tablet oo ku timaada. Hadaba before taking inta qaadan neomycin tablet aad qaadan tell your doctor dhakhtarkaagu u sheeg or pharmacist ama qof farmasiga if you are allergic hadaa allergy ku leedahay to it iyada ama or ama to other amino or ama hadaa to other aminoglycosides kuwa kala dad ku leedahay antibiyootiga kala dad ku leedahay xitaa wad u sheegaysa such as ay ka mid tahay tobramycin or if you have dad marka ay leedahay ana ad allergic iyo allergy marka kale. Before using that isticmaal this medication dawadan tell your doctor dhakhtarkaaga u sheeg or pharmacist ama ka marka dawada bixinaya your medical history gaaga ama xaaladada caafimaad uga waran especially khaasatan hadaad hearing problem leedahay hadaad intestinal problem hadaad maqalka hadaad dhibaato ka jirto hadaad dhibaato ka jirto micnradaada hadaad dhibaato ka jirto kelyahaaga marka waa precaution iska weey taxaddarada weey laga taxadaray weey. Hadaba high dose or longer use hadaba haddii qofku qiyaas fara badan ka qaato iyo longer use in badan iska isticmaalo iyo medicines iska isticmaalo may cause waxay ku sababi kartaa your body jirkiisa to not probably inuu si wacan absorb gareen some foods cuntooyinka qaar nutrients iyo nafaqooyinka qaar sida ironta vitamins A ga iyo B12 ka and drugs iyo dawooyinka qaar such as sida dexoxin iyo warfarin. Hadaba consult tala weydii your doctor dhakhtarkaaga for more details sida warbixin farbadan kaaga siiyo. Newborn ilmaha hadaba marka dhashay ee cusub and premature iyo ka dhiciskay maybe waxa laga yaabaa more sensitive inay aad ugu nugul yihiin to the side effects ka leedahay of this drug dawadan leedahay especially khaasatan hearing problem dhibaatooyinka marka laga dhaxli karo ay leedahay ee maqalka inay dhibaato soo gaarsiiso. This medication dawadan hadaba is not recommended laguma tala bixiyo for use in loo isticmaalo during pregnancy xilliga in la isticmaalo xilliga uurka laguma tala bixiyo ama lama qoraba. Although inkastoo there have been reports laga report gareeyay of harm dhibaatooyin in a baby in baby spawn ilmaha marka dhalinaya dhibaatooyin u geysto to woman gabadha using hadda isticmaasho similar drug doing hata la mid hadda isticmaasho in khatar u geyn karto the risk for harm hadaba dhibaatada hadaba laga dhaxli karo hadaba khatarta ka imaan karta may not be the same mas kuma sinna with this drug dawadan hadaba uma sinna hab discuss kala dood hadaba the risks khatarta ku dhex jirta iyo benefits ka faa'iidada ay leedahay with your doctor dhakhtarka hadaba kala dood faa'iidada dawadan ku jirta iyo khatarteeda iyo waxa la soo dhana dhakhtarka kala dood. It's unknown lama garanayo if this drug dawadan basis inay u gudubto to the breast milk in ilmaha yar caanaha ugu soo gudubto lama garanayo however hase ahaatee mana dhakhtar sida dhakhtar far badan ba considering waxay ku tixgeliyaan breast feeding nas nutrients in a safe u tahay while using marka la isticmaalayo halka marka la isticmaalayo this medication dawadan consult hadaba tala weydii or dhakhtar dhakhtarkaaga before breast feeding intaad ilmaha yar caanaha iyo nas nutrients intaad bilaabin bal dhakhtarkaaga wax ka weydii tala ka weydii common side effects ka waxyeelada ay leedahay hadaba caanka ay dawadan leedahay waxa kamida drowsiness tawaqad confusion warer increase trust in haraadkaagu farabato loss of appetite inaad amateedkiis ka weeydo ama xun weeydo amateedkii ka lumo weight gain inuu ku fuulo miisaan inuu ku fuulo shortness of breath inay neefti kugu adkaato. Halka marka waxaan ku dhameynay laba duwo oo marka kamida class ka ah aminoglycosides ka.